xildhibaanka laga soo doorto koonfurta wajeer maxamed cadow oo ay weheliyaan saraakiil ka socday hay'adaha samafalka iyo masuuliyiin dawladda ka tirsan ayaa deeq raashin gaarsiiyay 200 qoys oo ku nool magaalada biyamadow oo dhacda koonfurta ismaamulka wajeer waxaana jirta 600 qoys oo kale oo iyana la gaarsiin doona deeq raashin sida uu xildhibaanku sheegay kuwaas oo ku kala nool meelo kala duwan oo kamida koonfurta wajeer wuxuu xildhibaanku sheegay in dadka deegaanka koonfurta wajeer ay wajahayaan marxalada adag oo ay sababtay abaarta qaangaadhay ee ka jirta deegaanka loona baahan yahay in la garab istaago dadka deegaanka ee ay abaaruhu halakeeyeen aad ugu faraxsanahay maanta inaan guddoonsiinay 200 qoys oo ku dhaqan magaalada biyamadow cunto gargaara oo ka timid hay'adaha kala Alas Resort guddiga masjidka Parklands ee magaalada Nairobi hay'ada kale la yiraahdo Food for Life Young Muslim Association iyo Langeerta Cas ee waddanka Kenya aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin gargaarka ay soo gaarsiiyeen 200 ee qoys ee la caawiyay biyamadow jooga kaliya maaha guud ahaan deegaanka Wajar South maanta waxaa soo gaartay mucaawino cadadeedu ay dhan tahay ilaa 800 oo qoys way ku mahadsan yihiin cuntadaas iyada kuma filno dadweynaha tabaaleysan dhammaantood laakiin waa caawino aan aad iyo aad annaguna uga mahadnaqayno xildhibaanka ayaa ku baaqay in hay'adaha aan dawliga ahayn iyo deeq bixiyaashu ay gargaar iyo gurmad degdeg ah la soo gaadhaan dadka deegaanka koonfurta wajeer oo sida uu sheegay ay ragaadiyeen abaaro in badan ku soo noqnoqday kuwaas oo sababay cudurro iyo cunno la'aan ay wajahayaan dadka deegaanku waxaan rabnaa inaan ugu baaqno hay'adaha aan dawliga ahayn iyo deeq bixiyaasha inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadweynaha Wajar South oo la tabaaleysan waxyeelada abaarta isla markaana ay ku dhufteen cudurro ay ka mid yihiin daacuunka oo dad ilaa 10 ka badan ay u leedeen dad badanna ay ilaa haatan u jiifaan mucaawinada aan ka helnay dowladda deegaanka Wajar iyada lafteeda aad bay dadka u caawisay dowladda dhexe lafteeda gargaar baan ka helnay inkastoo uu iska tiray yara iyaguna waxaan ugu baaqaynaa in ay mataqaanaa soo caawiyaan dadweynaha lix mataqaanaa xilli roobeed yaanan roobab wanaagsan da-in xoolihii way la-dan dadku way tabaaleysan yihiin biyahii waa gabaabsi cunno iyadu warkeedaba daa dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in lasoo gargaaro insha allahu tacala xildhibaan maxamed cadow ayaa dadka reer biyamadow u sheegay inay wax ka qaban doonaan koronto la'aanta haysata magaalada biyamadow isla markaana ugu bishaareeyay in tallaabada ugu horeysa ee waxqabadkiisa ay tahay hirgelinta koronto joogta ah oo ay yeelato magaalada biyamadow magaalada biyamadow waa magaalooyinka lafdhabarka waa Wajar South waan ognahay dhibaatooyinkeeda haysto aad baan uga dhargannahay waxyaabaha ugu waaweynna waxaa waaye korontadii oo in badan idinka maqnayd waxaan rabaa inaan idin kugu bishaareeyo waxyaabihii ugu horreeyay aan u tallaabo qaadnay bay ahayd shirkadda korontada waddanka waxay mataqaanaa qandaraas siisay ganacsate hadda mar dhow dekedda Mombasa kasoo dejin doonto qalabkii ay u baahnayd xaruntiina korontada insha Allahu ta'ala toddobaadyada soo socdana waa la soo celinayaa korontadii biyamadow insha Allah muddo toddobaad ka yar bay Mombasa kasoo degaysaa batariyadii loo baahnaa waxaa kaloo bixiyeen qandaraaskii shidaalka lagu keeni lahaa halkan iyo sarifba mar dhow waan ka baxaynaa mugdiga magaalada haysta insha Allah ugu dambeyntiina xildhibaanka ayaa dadka deegaanka South Wajeer biyamadow u sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dalkan Kenya ay soo saartay tallaalka cudurka daacuunka oo maalintii shalay ka bilowday deegaamo badan oo kamid ah dalkan Kenya waxaan kaloo idin kugu bishaareynayaa in wasaaradda caafimaadka ay soo saartay oo mar dhow la idin keeni doono oo qaybta ugu hore idin keeni doonto hay'adda Red Cross oo maanta aan howl wadanadeedii wasoconno
أي خيرات وحي وطلق قلنا ما تقنا إذن كين دونان إسلامانتا تلال كعذر كداعونك عذر كان داعونك مر والبوصون نغ نغضة مر هدو صون نغ نغونا يو وحا مهيمة إنا كقاشا منه دادك مركي حنون صدان إلا الداوية وحا كوانا كسان كقاشا مشادة عذر هذا تلال كاس إساقا وتلال أن وحيا الله أولاهين dad yar iyo dad waweenba waxaan idin ku boorinayaa inaad qaadataan talaalkaas marka la idin keeno insha Allah ta'ala oo waliba mar dhaw ah si aan cudurkaasi uga badbaadno wad ogtiin dad baa u leeday inta dibatay Allah u naxariisto saqiirada dadkii ay ka ma saqiireen insha Allah ilaahay badal khair qaba ha siiyo saqiirkooda akharna ha ka dhigo bashir جحنوك RTN هري هذا دابا كفرحي إل كاجاس حبت هذا يقرب ضعف ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفود العجو قدرته مرك ألسودك تو أبليكيشن كذهب شيل إير العك دريسو استعمال كور كخدمة الآن تي تري فري وكل سهلية إن ستحت تشير وجور ريا إير العك دريسو عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضيدي هاجمال